madaxweynaha Puntland ayaa xariga ka jiray wejiga koowaad ee dhismaha garoonka kubadda cagta Miraa Waare oo dhawaan la soo gabagabeeyay ka gadaal muddo uu dib u dhis ku socday garoonka. Munaasabadda xarig jirka garoonka waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha xubno ka tirsan saddexda gole ee Puntland, saraakiisha ciidamada kooxaha koobka ka qaybgalaya, iyo dadweyne kale oo u soo daawashay tagay garoonka. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey garoonka, waxaana madasha ka sheegay in dhowaan la furi doono ciyaaraha gobollada Puntland oo ay ku hardami doonaan 9 gobol. Waxaan madaxweyne ka codsanaynaa garoonka kubadda cagta Miraa Waare wejigiisa koowaad uu dhammaaday, sidaan hore kugu sheegay. Waxaan rajaynaynaa inay suuragal tahay ama ay suuragal noqoto in halkan lagu qabto ciyaaraha Soomaaliya. Waan codsanaynaa maadaama garoonku uusan weli dhammaystirnayn, wejigii koowaad uu dhammaaday, wejigii labaadna uu bilaabmayo, inaad sidii kii hore aad adigu u dhistay, aad uga qayb qaadatay, inaad noo dhammaystirto, weliba si ay suuragal u noqoto in ciyaaraha isku qabsoomaan, inaad noo samayso, inaad nagala qayb qaadato, in tarabuunada kuwaasoo suuragal ay tahay haddii xataa wax kastaan dhiseen ciyaar kasta lagu qabto inaad nagala qayb qaadato, in la kordhiyo, in horyaalkii sports iyo dhaqdhaqaaqyadii sportska horumarka dhinaca sports ku bilaabmay. Waxaan doonayaa halkan inaan la wadaago reer Puntland iyo dhallinyarada in aan halkan caddayno in ciyaarihii tartanka kubadda cagta ee gobollada Puntland insha allah ay bilaabmi doonaan bisha August 1 insha allah. Anoo uga faa'iidaysanaya joogitaanka madaxweynaha insha allah. Sayid Cabdullaahi Dane, madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka go'an tahay dhammaystirka wejiga labaad ee garoonka, dowladduna ay qayb ka qaadan doonto. Dabcan garoonkan wejigiisa koowaad baa dhammaaday. Waxaan rabnaa iyadana halka inaan ka sheegno inuu wejigii labaad uu bilowday sidii loo dhammaystiri lahaa garoonkan, oo dowlad iyo shacab ay iska kaashan doonaan in la gabagabeeyo sidii marka horeetaba bulshada reer Puntland lagu yaqaanay in arrimaha dalka horumarkiisa ay ka wada qayb qaataan. Marka waxaan rajaynayaa guddigaas iyo dowladda wada jira inay shaqada hortaalla ay gudan doonaan waqtiga ku habboon si loogu diyaar garoobo ciyaaro intaan ka ballaaran sida wasiirku uu sheegay in lagu qabto kuwa dalka oo dhan halka ay ku yimaadaan iyo garoom iyo ciyaaro la mid ah. Marka waa inuu muuqaalkeed yeesha. Waxaan kaloo bogaadinayaa in ciyaarihii gobollada Puntland uu halka ka iclaamiyey wasiirku 1 August oo ah munaasabad dadka reer Puntland ku weyn oo ah maalintii la aasaasay Puntland inay iyaguna bilaaban doonaan. Waxaan rajaynayaa haddii ilaahay idmo iyagana inay waqtigooda ku bilowdaan oo si wanaagsan u bilaaban doonaan. Intaasi ka gadaal, madaxweynaha ayaa daafuray horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta Puntland oo ay ku hardami doonaan 9 kooxood, kaasi oo si rasmi ah looga daafuray garoonka Miraa Waare. Ali Dhaga, Jubaland TV, Garowe.